markaan anagu wax isku tuurtuurayno qadiyadu ma aha in deegaanka uu ka soo jeedo aanu la hadlayno horta taa in laga raalli ahaado oo aan loo fahmin in iyaga lala hadlayo horta taa dee halkaa ku imaga ceeraha haddaad caayeysaan ama aad guddoomiye Faysal caayeysaan iyagay u taallaa annagana ma idin soo gaadhin iyagu hays difaacaan laakiin halkaa haddaan soo fadhiisano dhinacno annaga wax naga sheegayseen waa khalad waa siyaasiyiin oo siyaasiyiinta iyagaynu daynayna haddaba inta kale waa iska okay oo waa iska oraide kelmadii u dambeysay ahayd un ushii aynu kaga soo saarayna madaxweynaha meesha kelmadaas meesha ba qabatay horta raali gelin baanu ka bixinay xaal baanu ka bixinaynaa mar haddaanu xaalkii raaligelintiiba israacidnay horta waa inay poblationka iyo shacbigu waa inay horta dee deganaadaan madaxweynuhuna wax kasta oo waxaasoo kale dab ku furi karaya waa inuu ka fogaadaa madaxweynuhu isagaa meeshan saddexda xisbiba isagu maanta dhex buu yihi at the end of the day saddexda xisbiba dhex buu yihi waxaa la rabaa inuu doorasho xalaala qabto waxaa la rabaa doorasho waqtigeediya inuu qabto waxaa la rabaa shuruucda inuu ilaaliyo intaas in leegna waxaa laga rabaa golayaasha oo dhan inay ilaaliyaan kan ku jiro iyo ka uu isagu ku jiro iyo ka kuwa kalaba aad iyo aadna waa mahadsantahay kelmaddan usoo kacay intaasun bay ahayde dee tolka ina haddaan isgaadhay waa idinkaasa nabadgelya.